gabadhii oo guriga gudahiisa ku jirta hadana iyadoo si kala ah ama qaawan banaanka in la soo bandhigo dhaw la yiraahdo lagu rakaatay inta wax laga duuduubto la yiraahdo hadalkayga haddaad yeeli weyso waxaan soo dhigayaa waxaan ka dhiidhinaynaa oo aan aad u diidanahay oo aan dhibsanay waxyaabahan soo noqnoqday arrimahan baraha bulshada maalmahan ka socday gabdho yaryar iyo wiilo yaryar baraha bulshada isticmaalka sida qaldan loo isticmaalayo dhibaatooyin loo geysto gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar hooyooyinkii ayagoo gurigooda jooga ayaan ka warqabin gabadhii oo qolka dhexdiisa ku jirto run ahaantii waxaan maanta u soo istaagnay arrimana dhibay oo na gubay hooyooyinka soomaaliyeed baryahaanba waa iska aamusneen laakiinse aamuskeenna wuxuu ku salaysnaa xog aruurin baan ku jirnay xogahaasoo ah dhibaatooyinka ka dhaca baraha bulshada dhibaatooyinka loo geysta gabdhaha yar waxyaabaha ka dhaco dalka meel kasta gobol ha ka dhaco gudaha ka dhaco caasimadda ha ka dhaco mar walba waxaan u taagannahay dhibaatada soo gaarto haweenka iyo caruurta waxaan ka dhiidhinaynaa oo aan aad u diidannahay oo aan dhibsanay waxyaabahan soo noqnoqday arrimahan baraha bulshada maalmahan ka socday gabdho yaryar iyo wiilo yaryar baraha bulshada isticmaalka sida qaldan loo isticmaalayo run ahaantii wax aad noo dhibay ayay noqotay baraha bulshada waxay leeyihiin faa'iidooyin badan faa'iidooyinkooda haddii laga faa'iidaysto wax kastaa laga baran karaa oo fiican laakiin haddii si qaldan loo isticmaalo wuxuu bulshada u horseedayaa baaba iyo hoog taasoo ah in dhibaatooyin laga abaabulo oo fidna laga abuuro la faafiyo dhibaatooyin loo geysto gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar hooyooyinkii ayagoo gurigooda jooga ayaan ka warqabin gabadhii oo qolka dhexdiisa ku jirto haddana oo asturan banaanka markay soo baxaysa dhar qabta oo gabadhii oo guriga gudihiisa ku jirta haddana iyadoo si kala ah ama qaawan banaanka in la soo bandhigo dhow la yiraahdo lagu rakaatay inta wax laga duuduubto la yiraahdo hadalkayga haddaad yeeli weyso waxaasaan soo dhigayaa hooyo kasta waa inay ka warqabtaa caruurteeda inay wacyigelisaa guwaabisaa u sheegtaa run ahaantii waalidka waa dadaalaa oo dadaalkiisa haddana haddii loo daba maro waxyaaba qaldan waa dhacaa mar walba caalamkay ka dhacdaa soomaaliya kadii kama dhacdo caalamkao dhan ay ka dhacdaa caalamka waxay u samaysteen wax lagu kontaroolo waxa la yiraahdo cyber bullying ayaa jiro waxaa loo sameeyey boliis kontaroolo ilaaliya boliiskaasoo ka hortaga qofka si qaldan ama wax qaawan ama wax xun soo dhiga haddii la riboot gareeyo qofka inta adreeskiisa loogu yimaado ayaa lasoo qabtaayo la xiraa annaga haddaan soomaali nahay waa ku jirnaa hawshaas waana gaari doonnaa haddana laamaha amniga aad iyo aad baan u ammaanayaa sida ay uga hortageen maalin dhaweeto fidnadii yareed oo ka abuurmi lahayd dhaqaaq ka bilowday baraha bulshada oo dhallinyara yaryar inay isku caroodeen isku xanaaqeen isku soo duuleen oo bahashay isu beddeli rabtay qabiil waddankan qabiil uma baahna in laga kiciyo kicin bulsho oo qaabdarro loo isticmaalo hadday ka bilaabato oo labadaas gruub isku duulay ay gacanta isa saari lahaayeen ilaahay kama dhigi in fadliga ilaahay laamaha amniga oon aad ugu ammaanayno oo joojiyey ka hortegay iyo gobolka banaadir hadday faraha isa saaraan sheekada ma ahaan lahayn sidaan wax yar fitna meel yaray ka bilaabataa hadday bilaabatana lama joojin karo haddii laba qof gacan isa saarto gacan kuma ekaanayso meel kale waxunay tegaysaa si ay taas u dhicin waa laga hortegay dowladdeenna waa ku mahadsan tahay madaxdeena qaranka waxaan ku bogaadinayaa
aan ugu hambalyeyna dadaalka ay ku jiraan la dagaalanka qabaarijta dhibaatooyinka si looga hortago ciidanka sida loo hagaajiyay ciidanka qalabka sida ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidanka nabad sugidda kulli inay u taagan yihiin dalka badbaadadiisa iyo horumarka dalka wax kastoo dhibaato keenaya dalkan inaan u istaagno annagoo wada jirna oo gacmaha ishaysana ummadda Soomaaliyeed dal ninkiisa dhisto qofna uma dhisaayo haddii qof banaanka kaaga yimid aad ka sugaysay inuu dalka ku hagaajiyo ma hagaajin karo shalay annaga isdilno isdagaalnay maantana annaga hagaajisanayna waana la kaalmayn karaa laakiin looma hagaajin karo qof walba qashinka jidka yaal hadduu ka qaado geedka yaalo jidka geeskiisa oo ka qaado dhagaxa uu ka leexiyo oo irdiis hortiisa oo nadiifsado waxay noqonaysaa bilicdii iyo quruxdii iyo wixii wanaag ah ayaa soo baxayo diinteena islaamka qabta nadaafadda nadaaf nafsu min aliman rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa yiri waxa nadaafadda qof walba gurigiisa hortiisa markuu nadiifiyo magaaladii ay dhammaanteeda qurxanaato qof walba meesha kaalinta uga aadan uu dalka kaga istaago waxaana annagaa toosin karno ilaahay insha allah uu nala garab galaa haddii wanaag laga shaqeeyo waxaan leeyahay waan kusoo gabagabaynaa hadalkayga hooyooyinka soomaaliyeed ragga adinka amaamula nin guri ka soo foofay ama guri ka soo kacay waa mid hooyadiis ka soo akacay ama mid xaas ka soo tagay ama mid walaal ay soo tuutuusisay hooyooyinkeennow in aad indhaha furtiin oo aad wanaagga ka shaqaysiin haweenka soomaaliyeed qabiil ma lihin annaga haween haddaan nahay caalamka qabiil meel looga dhaqmo afrika ka jirta afrikada laftigeeda waa loo kala daran yahay annaga adareys uunu yahay qabiilka ilaahay subxaana watacaalaana adareys uu ka dhigay sidiisaba la tacaarafuu ayuu yiri sida annaga aan u isticmaalnay qaabta daran leh in laga gudbo laga koro laga weynaado ayaan rajaynaa insha allah waxaana insha allah ku bogaadinayaa hooyooyinka qabiil ma lihin qabiilna uma taagnin wax kastoo dhibaato keenaya inaan ka hortagno meel kastana aan taagan nahayna dalka horu kaciisa iyo horumarkiisa wixii dhibaato ku wadana in layska qabto oo la soo wargeliyo laamaha amnigana lala shaqeeyo nabaddana la ilaaliyo nabadda waa nimco ilaahay nimcadu nugu galladeystay waaye meeshay nabad ka jirtaa si raaxa loogu hurdaa nabaddana inaan wada ilaashanno hadduu ilaahay yiraahdo insha allah waxaan leeyahay waxaa soo dhow maalmihii xorriyadda maalmihii xorriyadda hadduu ilaahay yiraahdo 26 juun iyo 1 luulyo horumarkaasna iyo dhaqaaqeena iyo eventyada la qaban doono iyo shirarkeena waa isu badnaan doonaa meediyadana waxaa aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa maanta sida aad u soo xaadirteen maalmahan xorriyaddana insha allah toddobaadyada xorriyaddana inaan ka wada shaqeyno oo ay noqoto midaan tiin kuwii xorriyadda la sameyn jiray xafladihii la sameyn jiray mid kuwa ka waaweyn inaan sameyno insha allah biidnillaahi kariim guul iyo gobonimo madaxda qarankana waa u hambalyeynayaa hoosha wanaagsan ay wadaan waa guuleysta ilaahay idinkiisa guul iyo wanaag iyo sharaf ayaan insha allah rajaynayaa isla i sharaf ku noolaada ummadda soomaaliyeed oo dhan.